kulan ku soo dhawaada warka habeenay telefishinka shabeelada badan idin haya waxa qayb ka ah golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay maxbuus xirnaa muddo 4 sano ah ka soo dhaxmuuqday golaha wasiirada Soomaaliya shacabka magaalada caasimada oo ka aragtii dibtay wasiirada cusub ee la magacaabay dagaal culus oo ciidamada xoogga dalka iyo al-shabaab ku dhixmaray duulaadka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xubin ka tirsan al-shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka qodobadaas iyo kuwa kale u diyaar garooba ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay munaasabada magacaabida golaha wasiirada waxa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan dawladda iyo qaar ka mid ah wasiirada la magacaabay afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa aqriyay warqada magacaabida golaha wasiirada cusub maanta oo taariikhdu ay ku beegantahay 2 bishan agoos in liiska halkan uga dhawaaqo in golaha xukuumadda ama golaha wasiirada ee Soomaaliya magacaabista golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa 3aad ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa xarafka A iyo B ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay qodobka 100aad xarafka A iyo B iyo A ee dastuurka ku meel gaarka ah markii uu arkay ra'iisul wasaaruhu hawlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya markii uu tixgeliyay madaxweynaha talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka 1aad xubnaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan ay kala yihiin sida soo socota mudane Saalax Axmed Jaamac ra'iisul wasaare ku xigeen mudane Sheekh Muqtar Robo Cali Abu Mansuur wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta mudane Xasan Macallin Maxamuud wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka mudane Axmed Macallin Fiqi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Abshir Cumar Huruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Faarax Cabdiqaadir Faarax Sheekh Cabdiqaadir wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenebeene wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha General Abdullahi Ahmed Jaamac Elkajir wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Barwo Dowso Ismaan Cigaal Dhoore wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka mudane Jaamac Xasan Khaliif wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dirta iyo daaqa mudane Jibriil Cabdirashiid Nuur Haaji wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka mudane Dr. Cabdirasaaq Cumar Maxamed
وزيرك وزارة بترولك إيه معدنتها مدانة دكتور محمد أحمد الشيخ علي دودشي وزيرك أمنك قدها مدانة أحمد مدوبي نونو وزيرك وزارة بيرها إيه ورابك مدانة دكتور علي حاجي آدم وزيرك وزارة عافماتك إيه دريالك برشدة مدانة أحمد حسن آدم وزيرك وزارة كالوميسيكا إيه قيراتك بدا مدانة داود أويس جامع وزيرك ورفافنتا إيه دلحيسكا مدانة بيحي إيمان إيجا وزيرك وزارة الشقادة إيه شقالها مدانة جامع تقل عباس وزيرك وزارة كورنتادا إيه بيها مدانة محمد بر محمود وزيرك وزارة داليرادا إيه عيارها إيه مروة قريشة محمد المغزومي وزيرك وزارة بيئادة إيه إسبدل كعبلادة قلب كلبات حبناها وزير دولة ياشا مدانة أبشر محمد أحمد أبشر بخاري وزير دولة مدحتو يدا مدانة حرسي جامع قاني وزير دولة حفيسك رئيس الوزراء مرو مومنو شيخ عمر وزير دولة وزارة عدالة إيه دستورك مدانة إلياس علي حسن وزير دولة وزارة أرمها قدها فدرالك إيه دوشيسينتا مرو راحم محمد محمود جنقو وزير دولة وزارة مالية مدانة عبد النور داهر فيدو وزير دولة وزارة قاشانيقا مدانة علي محمد عمر وزير الدولة وزارة أرمها دبدا إيه إسكاشي عالمي مرو نورا مصطف قودو وزير الدولة وزارة وحبرشادة إيه التعليم تصري مدانة عبد الرشيد جره قليل له وزير الدولة وزارة قرشينتا مالقشيغا إيه هرمانتا دقالها مدانة محمد عبد القادر محمد وزير الدولة وزارة الدكاداها إيه قاديد كبدا مدانة محمد علي عمر عاننوك وزير الدولة وزارة قاديد كإركا يدولك مدانة أحمد عثمان ديرية وزير الدولة وزارة بوستادة إيه سكارسينتا مدانة دكتور سليمان علي حسين وزير الدولة وزارة حنانة حولها إرتا يداقة مدانة عبد السلام شريف حسين وزير الدولة وزارة قناعسيقة يورشدها جنرال بشير محمد جامع بشير قوبي وزير الدولة وزارة هولها قود يقريينتا مروة آمين حسن علي وزير الدولة وزارة هوينكا يحقوق الإنسانكا دكتور محمود أحمد محمود مشروع وزير الدولة وزارة بترولكا يمعدنتا محمد علي حقا وزير الدولة وزارة أرمها أمنك قدها مدانة أسد عبد الرساق محمد وزير الدولة وزارة بيرها إيه ورابك مروة مريم محمد حسين وزير الدولة وزارة عافماتك إيه دريالك برشدة مدانة محمد بشير علي بحنان وزير الدولة وزارة كالوميسيقة إيه قيراتك بدا مدانة يوسف محمد آدم وزير الدولة وزارة الشقادة إيه شقالها مدانة محمد عبد الله فارح وزير الدولة وزارة كورنتادا إيه بيها مدانة دكتور آدم إبراهيم أو حرسي وزير الدولة وزارة بيئادة إيه إسبدل كعملادة قلب كسدحات حبناها وزير كحيقان ندا حكومة دا عصوب ايه فدرالكا مدانة صالح شريف سيد علي
وزير كوغينكا وزاردة أرمها الدين تيوقافتا مدانا أحمد عبد الرحمن حسن وزير كوغينكا وزاردة عدالدة دستوركا مدانا عبد الحكيم حسن أشكر وزير كوغينكا وزاردة أرمها قداها فدرالكا يدبوشيسينتا مدانا عبد القفار علمي حانجي وزير كوغينكا وزاردة ماليدة مدانا عبد الفتاح قاسم محمود وزير كوغينكا وزاردة ماليدة مدانا عبد الفتاح قاسم محمود وزير كوغينكا هل كان كوعلي مدانا عبد القفار علمي حانجي وزير كوغينكا وزاردة ماليدة مدانا عبد الفتاح قاسم محمود وزير كوغينكا وزاردة قاشانديغا مدانا إساق محمود مرسل إساق فنح وزير كوغينكا وزاردة أرمها الدبادة إيو إسكاشيغا عالميغا أحمد عثمان إبراهيم دقره وزير كوحيانكا وزارة وحبر الشدة التعليم تصره مدانا محمد عبد القادر علي وزير كوحيانكا وزارة قرشينتا مالقشيغا إيو هرمرينتا دقالها مدانا سادام محمود عبدي وزير كوحيانكا وزارة دكذاها إيو قاديتك بدا مدانا جنرال صلوب أحمد فيرين وزير كوحيانكا وزارة قاديتك إركا يدولك مدانا حسين أحمد علوس وزير كوحيانكا وزارة بوستادا إيس غارسينتا مدانا آدن محمد علي وزير كوحيانكا وزارة حنانا حولها إرتا يداقة مدانا عثمان محمد عبدي الدالو وزير كوحيانكا وزارة قنعسيقا إيو ورشدها مدانا محمد علي محمود تام وزير كوحيانكا وزارة هولها قود إيه قريينتا مدانا عبد الحكيم جمعالي آدم وزير كوحيانكا وزارة هوانكا إيه حقوق الإنسانكا مدانا عبد الوهاب عبد عمر عاننوك وزير كوحيانكا وزارة بترولكا إيه معدنتا مدانا إساق محمد محمود أبو وزير كوحيانكا وزارة أرمها قدها ووزارة أمنيقا قدها مدانا إساق محمود أبو ووزير كوحيانكا وزارة أمنيقا قدها أرو زهرة يوسف إيجي وزير كوحيانكا بيرها إيه ورابكا مدانا دكتر محمد حسن محمد بولالي وزير كوحيانكا وزارة عافماتكا إيه دريالكا بلشدا مدانا علي إفية علي وزير كوحيانكا وزارة كالوميسيقا إيه قيراتكا بدا مدانا عبد الرحمن يوسف عمر العدالة وزير كوحيانكا وزارة ورفافينتا إيه دالحيسكا مدانا عثمان لباح إبراهيم وزير كوحيانكا وزارة الشقضة إيه الشقالها مدانا إبراهيم محمد علي وزير كوحيانكا وزارة كورنتادا إيه بيها مرو فهم أحمد نور وزير كوحيانكا وزارة دالنيرادا إيه عيارها إيه وقدم بينتي مدانا دكتر سعيد محمد علي وزير كوحيانكا وزارة بيئة إيه إسبدل كعملة وزيرة عصوب إلا بقى عابي مانتا وحالة فريا إن أي سيدك دقا أي أولو وريقان حلال كودا كدب مركا لا داريو وزيرة إن قلب كوغودا بيئة شنادنا مقى عابستاني واحد إداغن قدتا مركا وصيحو رئيس الوزراء جمهورية فدرالك الصومالية مختار روبو وابو منصور ايا كامل نقضيشن الى باتن وزير او مقعابي رزول زارة حمسي مختار روبو ايا مدردن افر سنوحا ووحرنا دولدي هوري اي دالك ووهقاميني مدحويني هوري محمد عبدالله فرماجو حسن كافي حاجي ايا انبقاضي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كدواد أفرتن عشاءو لغا درسوغا يه مغا عابس تغلاها عصوب إي حكومة دا فدرالك الصومالي إي وزيرة دا أيا ماانتا وحالغودا واقاي حبناها عصوب إي غلاها وزيرة دا أوكا كوبان شاني لباتن وزير شاني لباتن وزير كوحيغين إيا شاني لباتن وزير الدولة
رئيس الوزراء حكومة فدرال كسوماليا مدن حمزة عبد برا يا شقي إلا تشيب بدن أوجليي حكومة عصب أو صور دسي سلامر كان وقوم قعدري حكومة دنقرن حيبها حسيد مدن اللي قد رسوجيي سلامر كان عندها يكون ين برشة سوماليات وحقيب كها مجعابستا أوجله وزير ذو كسر لح مقضي شق مختار روبو على أبو منصور ومدو حبسي وجري دولة دي دولة دنكوه الرئيسي رئيس الوزراء الصومالي يا شاقي إن قلها وزيرة عصب لوغ باهن يهي إن أي سيوان أكسن وشاقيان قرن كصوماليات اللو دارين أيو وضعنا يا لي مروهين دمان ومد الصوماليات ميل كستاي جوغان وحاشر إن آمانتا أو أي تاريخ تهي لبضا بيش سديدات لبا كون لباتني يلبا horti na soo istaago si aan idinku soo bandhigo golaha xukuumadda cusub ee aan hoggaamin doono insha Allah mudanayaal iyo marweyn walaalayaal dadkeenu waxay ku jiraan marxalad adag oo ay la daala dhacayaan amni darro iyo abaaro daba dheeraad marxalad adag waxa laga maarmaan ah in la helo xukuumad xilkasa oo dadka iyo dadka Soomaaliyeed samata bixin karta mudanayaal barwooyin walaalayaal wada tashi dheer oo qaatay dhowr iyo 30 maalmood kadib oo aan la yeelanayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gudoonka labada aqal ee baarlamaanka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo aanu soo xushay kuna soo xushay aqoontooda khibradooda kartidooda iyo hufnaantooda kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda waxaan rajaynayaa in ay ku guuleysan doonaan in Soomaaliya cusub ay daba cusub u jeexaan ayagoo aan aaminsanahay in ay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo halku dhagiisu yahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijka oo aan si degdeg ah u horkeeni doono. Ugu dambayn, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ugu baaqayaa in ay soo dhaweeyaan lana shaqeeyaan xukuumadda cusub ee dan qaran si ay ugato wajibaadka qaran ee culayska badan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah. Intaas Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, xarunta looga arrimiyo xukuumadda Muqdisho. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka aragtay dhiibtay wasiirada cusub ee la magacaabay Sakriye Axmed Muuse. Taarowo inay la ka dhigay wasiir horumar oo dowladda Soomaaliya deertay waay. Waana sugaani in badan sugaani in Muqtaarowo la ka dhigo wasiirad cusub maalintii aan shaqo la doonayaa in Muqtaarowo meelaha ku baxo oo wasiir ka dhigo iyo ku faladaani waana dhaqan galay. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay golahiisa wasiirada cusub. Wasiiradan ayaa waxay isugu jiraan kuwo dib u soo laabtay oo ka tirsanaa xukuumadii hore iyo kuwa ku cusub siyaasadda waddanka. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ibraahim. Waxaa u arkaa soo dhaweynaya wasiirada cusub, waxaana ka rajaynayaa waxqabad fiican maadaama anaga bajaajley ahayn qaasatan. Waxaa ka rajaynaynaa inay wax noo qabtaan. Waana soo dhaweynaynaa wasiirada cusub, ra-iisul wasaarahan oo ku mahadsan yahay. Magacaygu waa Cabdiftaax Maxamuud oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu golaha wasiiradu magacaabay. Waxaan ka filaynaa in Ilaahay ka dhigo kuwii macnaha waddankan u shaqeyn lahaa oo lagu nasan lahaa. Wallaahi horta lama filayn inuu Sheekh Mukhtaar Rabow uu kasoo mid noqon doono golaha wasiirada. waxaa waaye waana ku faraxsanaa macnaha inuu madaxweyne Xasan Maxamuud
ballantii uu qaado isxaafiska guud uu macnaha ka dhabeeyey uu sheekh mukhtaar rawow uu ka dhigay wasiirka diinta iyo qoofta waa soo dhoweynayna insha allah. Horta magacayga waa Yuusuf Cabdaar, wasiirada cusub oo maanta magacaabo lagu dhawaaqay inay wasaaraha aada ugu mambaleyana wasiirada oo si degdeg ugu soo magacaabay. Waxaan arkaa ani ahaan shaksi ahaantii wasiirada waxaan arkaa inay yihiin xilligooda dadku imaaday inay samatabixinba doonaan isqabsiga dalka jiro hadduu ilaahay dhaah. Roobo Cabo Masuur waxa weeye waa nin qof la yaqaano oo muwaadin ah oo wadani ah. Waan sugaynay xukuumadda la yiraahdo maxuu ahaa magaciisa Xamso Cabdibarre, waan ka sugaynay inuu ku soo daraayo rabataankii anagu shacab ahaan aan rabnayna uu ku rumeeyey. Taasna waana maartay maxad celin gaaran siinaynaa suluusaaraha federaalka iyo madaxweynaha. Taar Roobo weynay la ka dhankay wasiir horumar oo dowladda Soomaaliya deertay weeye. Waana sugaani badan sugaanay nin Mukhtaar Roobo la ka dhakow wasiirada cusub. Maalintaas sheekh la doorday nin Mukhtaar Roobo meelaha ku baxaw oo wasiir la ka dhakow iyo ku faladaani waana dhaqan galay. Waana wasaaraha ee deegaanka ma siinay Mukhtaar Roobo nimay ba aaminsanaa dowladdeeniya ka dhaxdarta wasiirada inay waxyaalo badan oo ay ku caawiyo kor iyo aaminsanaa wadaasa sheekhna waan ku faa'iideysidii usiin ilaahay waafiji waana ee deegaanka ma siinay. Anigu wadanka amni shay iyo shal hirnaantis iyo dagaalada meel kasta oo xaafado magaalada Muqdisho la iska wareegi karno gobolada ku dooranyin inay waxyaalaha dadka Soomaaliya dhibaato haysta inay si degdeg ah qashaq galaan oo la meel isla hel saar inay dhaqsaan ka wada shaqeeyo yaa aan ka dardaarame. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Dagaal culus ayaa ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhaxmaray duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed ayaa warkan Hiiraan ka soo diray. Faahfaahina dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo saaka ciidamada dowladda iyo xogaga Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaanka Bukare oo qiyaastii 60 km u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waana dagaalkan uu ka dambeeyay markii ciidamada dowladda ee uu hoggaaminayay gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan ay weerar ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Bukare. Waana dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab deegaanka ku dhaxmaro ahaa mid culus oo hubka kala duwan ay dhinacyada isku adeegsadeen sida ay dadka deegaanka Shabeelle u sheegeen. Ciidamada dowladda waxaa duulaankan ku weerarinayay ciidanka deegaanka ee Macawisleyda, waxaana la sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkan. Oo yaraan sida ila deegaanka ay xaqiijiyeen 20 qof oo dhinacyada dagaalamtay ayaa dagaalka ku geeriyooday, halka in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen oo iskugu jira labada dhinac. Sidoo kale ilaha deegaanka ayaa sheegay in dagaalku ahaa mid qaraar, isla markaana dhinacyada hubka kala duwan ay isku adeegsadeen laga yaaba in khasaaraha uu intaa ka sii badan karo maadaama isgaarsiinta deegaanka ay xun tahay. Si kastana waxaan uu dagaalkan imaanayaa xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan muddo ka badan bil uu ku sugan yahay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ka wada duulaan ka dhana dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa la soo wariyay in dhagkooda ay dhaqdhaqaaqii ka wadaan dhinaca xuduudda, taasoo ay qayb kaga noqonayaan howlgal culus oo dhowaan la sheegay inuu ka bilaabo doono guud ahaanba gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayaad markii deegaanka Coomaad ay diyaaradaha dagaalka Itoobiya duqeymo ka geysteen, inkastoo aan la soo wararin khasaare ka dhashay duqeyntaas. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Markana xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka. Ibraahim Macalin Yuusuf Suleymaan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta lixdanaad ee magaalada Baydhabo. Ibraahim ayaa sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab uu isaga soo baxo ay tahay dhibaato uu sheegay inay ku hayaan shacabka, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 9 bil ah tababarna uu ku soo qaatay xarun ku taala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu ka mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Godinlabeh ayaa taageeray musharaxa gudoomiyaha degmadaasi ee Saciid Axmed Ibraahim. Haashin Cumar Xasan ayaa warkan galmudug ka soo diray. Degmada Godinlabeh ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa Saciid Axmed Ibraahim oo u sharaxan xilka gudoomiyaha degmada Godinlabeh, waxaana ka qayb galay waxgarad, odayaal, dhalinyaro, ururka haweenka, culimowdiin iyo boqolaal dadweyne ah. Qaar ka mid ah waxgaradkii dhammaan qaybihii kala duwanaa ee munaasabadan hadalka ka jeediyey ayaa si weyn u soo dhaweeyay musharaxnimada Saciid Axmed Ibraahim, waxayna madaxda galmudug ka dalbadeen in musharax Saciid Axmed Ibraahim ay ku garab siiyaan helidda xilka gudoomiyaha degmada Godinlabeh. Maanta dhalinyaradii waa joogtaa, odayaashii waa joogaan, culimadii waa joogtaa, hooyooyinkii waa joogaan. Sadar muuqda waa su'aal ma doonaa la yidhi. Horta marka hore Godinlabeh inuu mideysan yahay
qofna uusan ka maqnayn raali ku yihiin bilaash dadka aan lagu taageerin saddex sano ka badan Siciid Axmed Ibraahim waxaan ku qiyaasay ninkii gabadh dhalatay ninka ka doono kale ee yiri oo kale go'dhaasan gaarba Siciid saasan ku qiyaasay oo sababtu tahay maalintii la lahaa 2010 waxay labaad waxaan meel 2020kii maalintii Siciid Axmed Ibraahim kugu shariftay een masharaxa u taagan xilka dhowr sano saddex sano laba sano iyo bar xilkaas u taagan maalin aan ka hoyeen habeen aan ka harsan ummada inuu mideeyana jacel reegada lagu soo fariisteen inay ku taageereen codkooda inuu noo soo magacaabo una yimaado soona fariista gogosha ayaga asaga iyo xildhibaanadiisuba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu afartaas dhab ma u muujiyo marin maqaadsiiyey nin aan marin aqoon baa ka luma maramadiisiiyey maqaal qoran sidiisii xarfaha ma isu miisaan musharaxana mid baan oranayaa marag ma doontaaye haddii maamul iyo shacab xilkii lagugu maamuusay mugdiga noo iftiin rag waa maalada isqabay waa nin u qalmo inuu dalka iyo deegaankan oo ka noqdo guddoomiyaha degmada Godenlabe waxaan si gaar ah u codsanayaa maamulka galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor inuu codsigeena qaabilo oo guddoomiye oo nooga dhigo Siciid Axmed Ibraahim maadaama Siciid haddana culimadiinkii iyo bulshooyinka Godenlabe aan ku qanacsanahay codsi aan kugu nahay waana matala waa ku qanacsanahay qof naga maqan ma jiro waxaan leenahay nala qaata hore loo geeyay madaxweynaha galmudug loogu geeyay wuu aqbalay shuruudo yaraana soo buuxin maantaan shuruudihii soo buuxinay waxaan leenahay nala qaata Siciid waa wadanaa waana ku dhannahay qofna naga ma maqna haddii maanta lagu dooranayo doorashadaasu ay tahay golo deegaan annaga inagu xirnaado roogada laba ay ku xirnaade maanta roogada laba kuma xirno waa dikareeto madaxweyne madaxweyne galmudug Godenlabe waa ku baahan tahay degmaan rabnaa inaan goobano ninkii degmada loo goobi lahaa waa Siciid Siciid hana la qaataan leena Sheikh Siciid qeyr badan Allaha siiyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo da'diisa iyo garaadkiisa waxaanu rajaynaynaa inuu insha Allahu ta'ala degmadan samata bixi doono waana soo dhaweynaynaa sidii dadkii iga horreeyay ay sheegeen uma kala maqnin culimadii ayaa fadhida odayaashii ayaa fadhida ururkii haweenka fadhiya meeshan waxaa ku soo xaadiray waad u jeedaan miidiyaadka arkaysaan wajuhdii Godenlabe nucay ahaayeen hadday odayaashii ahaayeen hadday culimo yihiin dhal ururkii dhalinyarada ururkii hooyooyinka aad ma aragtay wajuhdood u wanaagsanaa ayaa ka soo qayb galay nuqbadii Godenlabe meeshan ay ku kulansan tahay haddaad danaynaysaan Godenlabe aayihiisa aad danaynaysaan waa danaynaysaan oo waa dareemaynaa acdaartiina iska fara badan inaad noo fududeydaan aan rajaynaynaa adinkana waxaan idin leenahay ducaan hawada idin maraynaynaa barakallahu fiikum waxaad qabatiin Allah in la qabto musharaxaan soo dhoweynaynaa waxaan ku soo dhoweynaynaa si kalsooni ah waxa dabada jira iyo waxa halkan jooga dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa si kalsooni ah waxaan madaxda dalka u sheegaynaa ama gobol ha joogto ama dowladda saraha noqoto masharaxaas inaan noogu sharaxan yahay Godenlabe degmada Godenlabe waa masharaxii Godenlabe sidaasaan ku soo dhoweynaynaa soo dhoweyn bacdi intaan oo ummadihi waa waxaan tusaale uga dhigaynaa dadweynaha meel kastoo joogaan inay taageersan yihiin masharaxa Godenlabe dadka ku nool oo halkan isugu yimid iyo waxa kale oo dabada jooga oo na maqlayaaba ay ninkaa ku taageeraan inuu musharax yahay guddoomiye helo ilaahay xukunka hadday ku ahaato hadduu waayana intaanina mana keeni karto mana diidi karto laakiin ilaahay xaggiisa ayuu ka sugayaa ummadda sidaas ayaan la leeyahay walaalahaya waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa hadday dowlad jirto iyo hadday gobol jirto iyo magaalada hadday jirto in horta ay maamul hesho musharax guddoomiyaha Godenlabe Siciid Axmed Ibraahim ayaa shacabka munaasabada ka qayb galay uga mahadceliyay taageeradooda wuxuuna sheegay in hadii uu ku soo baxay xilka uu raadinayo uu wax weyn deegaanka ku soo kordhin doono Godenlabe codsigiisa la aqbalo hadday odayaal yihiin hadday dhalinyaro yihiin hadday hooyooyin yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday aqoonyahan yihiinba maanta waxay isugu yimaadeen oo fariinta ay dirayaan ay tahay in la helo maamul
cusub oo waxa weeye godin laba loo dhiso in la helo si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaad noo soo dhaweyseen farxadeedu lama soo koobi karo waxaan leeyahay marka kaliya waxay tahay annaga waa aragnaa shucuubtayadii iyo nidaamkii iyo wixii aan isugu nimid intiiba waa la faahfaahiyey haddana waxay noo joogtaa qaatumo iyo gabangabo waxaan leenahay waxbixintu waa midda rabbi iyo midda madaxdeen munaasabadan ayaa ku soo aadeysa xilli shacabka degmada Godinlabe ay dadaal weyn ugu jiraan isbeddel maamulkaas oo ka hirgala gudaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud Haashim Cumar Xasan raadiyaha TV-ga Shabeelle Cadaado guud ahaan warkii habeen waad kala socoteen telefishinka Shabeelle qodobkaas ayaa ugu dambeeyay cid warkaan u seego waxay dib kaga heli karaan barta aynu internetka ku leenahay ee Shabeelle TV.